war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku xigeenka uu si ku meel gaar ah ula wareegay xilkii madaxweynaha ee Puntland isagoona faray hay'adaha dowladda inay u hoggaansamaan ilaalinta iyo dhowrista dastuurka Puntland iyo qawaaniinta kale. Madaxweyne ku xigeenka ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay in maadaama uu madaxweynihii si ku meel gaar ah u gudan karin waayay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa in mas-uuliyaddu isagu ay si ku meel gaar ah ugu wareegayaan sida ku cad dastuurka Puntland. Madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa tallaabadan uu qaaday ku macneeyay inuu kaga hortagayo in Puntland ay gasho firaaq dastuuri ah xilli deegaanada ay ka jiraan abaaro, xaalado dhaqaale xumi iyo shaqo la'aan baahsan. Tallaabada uu qaaday madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Darni uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu ka wado ololaha doorashadiisa madaxtinimo ee Soomaaliya, welina kama uusan hadlin hadalkan ka soo yeeray madaxweyne ku xigeenkiisii. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.